oradyahanka caanka ah ee asal ahaan soomaaliya ka soo jeeda kuna caan baxay magaca moo faaraxa sa'atee xaqiijiyey magiciisa dhabta ah in kaasi uusan ahayn ayaa war laabta u qaboojiya waxaa soo saartay dowladda u k kadib markii uu qirtay in magaciisa been abuur uu yahay shaacakaqaadista uu moo faarax ku sameeyey dokumentary ay b b c da ka duubtay ayaa su'aalo badan caalamko dhan ka dhaliyey islamarkaana wasaaradda arrimaha gudaha ee britain ayaa sheegtay in wax tallaaba aysan ka qaadeynin ninkan oo guulo fara badan u soo hoyiyey boqortooyada ingiriiska sida ay tabinayaan inta badan warbaahinta maxalliga ah ee dalka ingiriiska afhayeen u hadlay xafiiska ra-iisul wasaaraha shaqada kasii tegaya ee boqortooyada bolis johnson waxa uu yidhi afhayeenka waa geesi ciyaareed wuxuu dhiirigelin u yahay dadka dalka oo dhan waa xusuusin naxdin leh oo ku saabsan argagaxa ay dadka wajahaan marka loo soo tahriibiyo dalalka caalamka sida u k waana inaan sii wadnaa inaan wax ka qabanno dembiilayaasha ka faa'iidaysta dadka baylahan ayuu yidhi moofarax oo soddon iyo sagaal sanno jir ah ayaa dadka qaar ay saadaalinayeen in tallaabo culus ay ka qaadi karto dowladda uk laakiin taasi ma dhicin oo mo hadda waa nin xor ah oo xilligan ku damaashaadaya gudaha dalkiisa islamarkaana wuxuu sii wadan doonaa shaqooyinkiisa caadiga ah iyadoo ay aah, aah, u muuqato in lagu tixgelinayo hadiyadaha qaaliga ah ee caalamiga ah ee uu u keenay boqortooyada ingiriiska isagoo ordaya moo farax ayaa waxa uu sheegay sidoo kale inuu ku howlan yahay sidii uu kaalin weyn uga qaadan lahaa wixii asaga ku dhacay inaysan e ku dhicin dad badan oo dunida dacaladeeda ku sugan magiciisa dhabta ahna waxa uu ou ku sheegay dukumiintiriga b b c da intii laga duubayey inuu yahay xuseen cabdi kaahin kaasi oo ay ula baxeen hooyadii iyo aabbihii hooyadii iyo aabbihii iyo walaalihiina ay yihiin dad qaxooti ah oo wow jabuuti ku sugnaa hase haatee isagoo sagaalsanno jir ah la keenay u k xilligaanaa guriga haweenaydii keentay وكشقيني او عرورت او